قار كمدا حبناها سياسيين تمعارض كدولة قبلات كونفور قلبات الصوماليا او السجوجرا قدومية الهوري قولها الشعب كبارلمانكا وزير دولية هوري أرماها قدها مدحوينية هوري دولة قبلات كونفور قلبات يصدوكلة أقاسمية هوري مدحتويدة الصوماليا كواس ودمانتو تشرحان حلكا مدحوينها دولة قبلات كونفور قلبات أي شير جرائد كو قبتي مقدشو إياغو فافاهين كبحيي كلان ساعده لسو دافي أي لايشين قدوميها قولها الشعب كبارلمان كصوماليا شيخ آدن محمد نور آدن مدوبي كاسي او اي كغا وضاها اللين سيدي لو در درقلين لها دورشوين كدولة قبريت كونفور قلبات اي صوماليا اسلامر كان لو فولين لها هشيسكي باي دبال لغو غاري ان دمات كسانت كان اي باي دبا كدعدو دورشو بروفيسر محمد شيخ عثمان شواري ودومي هوري قولها الشعب كبارلمان كصوماليا ايا فافاين كبحيي كولان كيد احمري ايغيو gudoomiyaha golaha shacab ka baarlamaanka Soomaaliya ee daarna arrimaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyagoo sidoo kale ballan qaaday in dhawaan ay tagi doonaan magaalada Beedhabe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya alxamdulillaahi rabbil caalamiin madaniga wa salaamintiin dhamaan tiir maanta waxaan la kulanay gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ayaan la kulanay kulankeenana wuxuu daba joogay go'aankii hore oo Nairobi oo international community oo qaarna ka dhimay haddii ay ku rooyay waxaan u baahanahay waxaan maanta ka hadlayna waxa ay ahayd in baan gudoomiyahan u sheegtay heshiiskii asag iyo madaxweynaha ee karwadeen ka ahayeen bay dhawaa 4 Febraayo la kaaray in sidii tabti iyo farsamadii lagu fulin lahaa ayaan u sheegnay markaa ayaan ugu tagnay markaa ay maanta ka mid ahayd arrimahan asagana ugu tagnay meel fiican waa la soo dhignay alxamdulilah waxaan rajaynaynaa in bisha shanteeda october aan aadno baydhabo la aado sidii loo bilaabi lahaa fulintii heshiiskii oo november kowdeeda in la bilaabo ilaa december lakiso baarlamaankii madaxweyne la doorto haddii la kuro yahay bisha janaayo waxaanu ku shaqaynaynaa waxay tahay nabadgelyo doorasho xor ah xalaal ah oo dadka ay shacabiga gacantooda ku dooranayaan ay dhacdo oo si nabadgelyo ah taas waa kala hadalnay waana u sheegnay inaan arkayna ujeedada nabadgelyo ah iyo doorasho xor iyo xalaal oo shacabku ay sameystaan intaas ay ahayd nocta maanta shirka kusaasna meel fiican waa la soo dhignay maxaad ilaahay waan sii fadaynaa howlaha kala sameeya sii soconaysa gudoomiye midii muuqataa in november ay dhacayso doorashada annaka waxaan ku joognaa waxa weeyaan go'aankii la gaaray madaxweynihii dalka iyo ninkii labaad ay marta ay karwadeenka ahaayeen ay gaareen kaas la dabaqan rabna cadiyaali waxa uu kalmi oo nabad ee si nabad ah iyo suu ku jiray dhaqay kula hadda waxa laleeyahay waxa la yidhiyaa inaad qataan bedhabo hadii aad tegweysaan waa la tagaa waa la tagaa shabo joogay ee doortay madaxweyne shabo joogay barlamaan ee sanad ka tashkaan gudoomiye gacan ku dagaalamayna gacan waxa dalka lagu fureeyay tan ka wal dawladda uu soo labada karab karab waa maamul karab waa ciidan labadooda waa la soo wadaa inshaalla
gudoomiye ay dadku waxay weydiinayaan heshiiskii Febraayo 4 4tii Febraayo iyo heshiiskii ay gaareen kulaha wada shaqaran mis sameeyaan bay wasko tiisaki way heshiiskii gaareen wada shaqaran kaas waxa weeyaan waxa ka hadlaysa waa dastuuri arin badan ka hadlaya waana tal u taala baarlamaanka mis sameeyaan bay may baarlamaanka u taala in la ogaado tan waa doorasho iyo heshiis sulh la soo galay waa dhig baa lagu joojiyay وسند بالقدر والأقلار وحكلا دم الأقل إن هدوح يجوك أرنت سيدة لو فوليا أبراع الوفرين لها تبت لو فولي لها يا دم الله وني عبد القادر محمد سي بي اي مقدشو كان هو بريمير ولد لعب وقدر صاحب كاغا وقا ديغا ميل كستا كو بيحبي لشا ودير هانا لغاقا صدر ميل والبا كما عملو أكون كاغا إيكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا أو كو ماري كون هرمري نلو شادة بقالي Premier Wallet.